waa dowladaha caalamka dowladda ugu tunka weyn leh. Kaliya waxay nagu filan inaga oo noqono laba dal. Waa maxay ahayd safar taariikhiya? Waa arrin guul u soo hoyatay Soomaaliland. Garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley oo xadda 13 Maarin shir jaraa'id ku qabtay xarunta garabka haweenka xisbigaasi ee magaalada Gabiley ayaa hambalyeeyay safarka ay dalka Mareykanka ku tageen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo ee ku heelinaya safarkaasi. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley Marwo Kaltuun Haaruun Maxamed oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa safarkaasi ku tilmaantay mid taariikhiya, waxaana ay sheegtay in ay madaxweyne Biixi iyo waftigiisu guul ka soo hoyn doonaan safarkaasi sida ay hadalka u dhigtay. Xiriir saaxiibtinimo ka dhexeeya waxa ugu yar guusha ugu yar ee maanta madaxweyne Biixi soo hoynaya waa innaga oo Mareykanka yeelana xiriir saaxiibtinimo. Xiriir saaxiibtinimo markuu labada dowladood dhex marana waxaa imanaysa maalgashi, ganacsi, waxay inooga baahan yihiin inaan u dhoofino, waxay inooga baahanahay inoo soo dhoofiyaan. Ixtiraafkay noqotay ixtiraafka Ilaahay ba xaggiisa inaga ixtiraafay. Waxaynu haysanaa nabadgelyo maanta. Haddaad halkaa malaayiin doolar la jeebsato gidaarka oo halbaab meelaad seexataad weydo, cid saa ku eegasa male. Nabadgelyadu waxa weeyaan waxa adduunyada ugu qaalisan. Cibaadaysan maysid haddaanad nabadgelyo hayn, waxbaran maysid, caafimaad na qabi maysid, oo bugta sidu madfucu haya adoon dhiigkarayn dhiigkar kugu dhacaya iyo xanuun aan la garanayn. Ilaaha raxmaana ee ina siiyey nabadgelyada ayaa ixtiraaf horta ina siiyey. Dowladdaan ina aqoon ma naqaan, dowladdaan ina danayn danayn mayno. Taan ina dalban een martiqaad rasmiya aan inoogu yeedhan ka dalban mayno, cidna ma daba soconno. Qadiyadda Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo gooni isku taaga Soomaalilandna gorgortan maba geli karaba. Cid lagala gorgortamayo iyo cid loo daba fadhiisanayo iyo cid la baryayo male. Shicibiga Soomaaliland ee qurbajooga ah ee qurbajooga dalka Mareykankaana waxaan leeyahay xamaasada idin hayso waa mid laga sameyn yahay mucaarid iyo muxaafidba. Waan idin salaamayaa qolqoljoog iyo qurbajoogba dadweynaha reer Soomaaliland. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, waanan idiin ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay soo noqodoon. Sidoo kale Marwo Samsam Sheekh Cabdillaahi Xadi iyo qaar ka mid ah haweenka guddiga xisbiga kulmiye ee gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha iyo waftigiisa ku hambalyeeyay safarkani diblomaasiyadeed ay ugu baxeen dalka Mareykanka. Maxay ahayd safar taariikhiya? Waa arrin guul u soo hoyatay Soomaaliland, waa arrin lagu farxo oo dadka reer Soomaaliland maanta dhammaantood shucuurtooda ay wada kacsan tahay. Oon maanta aanan qiyaasi karin dareenkayaga, ayna ka xun yihiin dadkii cadowgayagahaa, ay ka xun yihiin, anagu aad baan u hambalyeynanaa. Waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay maanta maadaama baasaboorkayagii lagu tegay dalka Mareykanka oo baasaboorkayagii diblomaasiga ahaa loo ogolaaday madaxdayda inay ku tagaan. Aqoonsigiiba sidaas uu noogu dhammaystirayahay, wax allii wax naga dhimaniba ma jiro, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Inta yara hadhayna waxaan ka rajaynaynaa dowladda Mareykanka ee baaxadda weyn leh inay noo soo dhammaystirto Soomaaliland guul insha Allah. Ogana waxaan maxay heeday halkan fariin uga dariya qurbajooga reer Soomaaliland ee sharafta badan leh ee qadiyadda iyo maxayda Soomaalilandnimadu ay ku mudantahay hadiyo jeerba u taagan qadiyadooda dhinac taagnaada madaxweynihiina muujiya dareenkiina dalka iyo dibaddaba isku dareen baynu nahay oo dad isku mudaynahay muujiya dareenkiinana aad baan idiin hambalyeynaynaa qurbajooga. Haddaad tihiin madaxweynaha iyaga sharafta iyo ciisiga iyo karaamada leh waanu hambalyeynaynaa safarkuu ku tagay Mareykanka. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo insha Allah ayaanu haddaanu dumarka gobolka Gabileynahay ayaanu kugu hambalyeynaynaa. Hortaada iyo hareertaadaba waxaad ku faraxday Ilaahay ku ala kulmiyo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh ina siiyey nabada aynu ku naaloonanno, aynu meel walba ku tagano. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay aynu mahadnaqanaa. Madaxweynaha Soomaaliland waan taageeranaa safarka uu ku tagay Mareykanka insha Allah. Waxaan leenahay soo noqo adoo nabada. Sikiriya Nuux Ibraahim, Televishinka CBA, gobolka Gabiley.